بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناكسن قد بدأ ورارك إذا عاد رسالة لكيسي العاوة إذن هاي سوحا وقوة وين قولها وزيدة سوماريا وكولان دك دك خلي حالات دي أمان كي مقدشو دولة سوماريا وشاكتين وسكسو دي بيه وقاميه على شباب يقبل كشب الله حسين رئيس الوزارها دولة سوماريا وكرميري عيدا لو ديارين ايو دقال كدنا أرك على شباب مدفنا سوماري لان وحلالك كقادي وزيدة قاشان لكي ورفافينت ومسوق ماسوق لقوية دي xilki abaandulaha ciidanka xoogga oo la baabiyay isbeddel lagu sameeyay hoggaanada taliska kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kooram laan u baaqday xildhibaan ku hanjabay in mooshin ay ka keenayaan xukuumadda ciidanka booliska oo gaadiidka gurmadka degdeg ah ku diyaariyay goobaha gawaarida lagu baarayo xilliyada jidadka ay xiran yihiin faafahin ka soo baxaysa ciidanka tirsan kuwa booliska oo weerar ku qaaday xarun TV ga Universal oo ku leeyahay Muqdisho hooyooyinka caruurta agoonta ee booliska oo maanta ku hor banaan baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo warar dheeraad ah oo ka soo baxay daadad ay ku dhinteen oo ku dhuftey waddanka Afghanistan warshada isbuunyada Shakir taya iyo taabagal weeye habeen wanaagsan waa sabti 30 bisha Maaj sanadka 2019 ku soo dhawaada faahfaahinta wararkaasi golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xilligan kulan degdeg ah waxay ka leeyihiin amaanka magaalada Muqdisho iyadoo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kormeeray xeerar lagu diyaarinayo ciidan loo qorsheeyay dagaalka dhanaha Al-Shabaab Rijaal Cabdi ayaa wararkaas isku soo duway ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Hassan Cali Qeyr ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kuwaas kulankaas oo looga hadlayo amaanka guud ee caasimadda kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah taliyaasha ugu sareeya ciidamada sida booliska nabasugida iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay albaabadu xiran yihiin waxay ka leeyihiin amaanka caasimada maalmihii la soo dhaafay faraha ka baxay ayadoo bishaan qaraaciye isdaba joog ah oo ay ku dhinteen dad badan ay ka dhaceen meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Hassan Cali Qeyr ayaa dhanka kale maanta waxa uu xirada toobarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee General Gordon oo kormeer ku sameeyay qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyay inay ka qayb qaataan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab kormeerka ra'iisul wasaaraha uu ku tagay ciidanka ayaa qorshihiisu ahaa la socodka xaaladda diyaar garowga saanada ee haystaan iyo sidoo kale sidii ciidanka loo diyaarin lahaa maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay isku diyaarinayso inay qaado dagaal ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qayb ka mid ah Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Hassan Cali Qeyr oo la hadlay qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo diyaariyay qorshaha ballaaran ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in looga baahan yahay inay naftooda iyo dhiiggooda u huraan shacabiga Soomaaliyeed isagoo kula dardaarmay inay difaacaan sidii shacabiga Soomaaliyeed nabad buuxda ay ku heli lahaayeen isla markaana ay ka guuleysan lahaayeen ururka Al-Shabaab Ra'iisul Wasaare Qeyr ayaa xirada toobarka General Gordon kula kulmay saraakiisha diyaarinaysa ciidanka waxaana uu ka dhageystay warbixin ku aadan isbeddelka ciidanka lagu sameeyay qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan xirada General Gordon iyo sidoo kale waxyaabaha u baahan yihiin dhinaca kale ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gaadiidka gurmadka degdeg ah waxay ku diyaariyeen wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood gaar ahaan wadooyinka inta badan ay xiraan ciidanka amaanka gaadiidkaas gurmadka degdeg ah ayaa booliska saraakiil u hadashay waxay ku sheegeen loogu talagalay xilliyada ay xiran yihiin wadooyinka isla markaana ay ku soo aadaan dad xanuunsan oo gaadiidka saaran maadaama ciidanku aanay ogolayn in gaadiidka ay gudbaan in gaadiidka gurmadka degdeg ah oo ay ciidanka booliiska soo diyaariyeen lagu qaado laguna gaarsiiyo goobaha caafimaadka ay ku sii jeedaan dadkaasi maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa si xiriir ah loo xirayay wadooyinka magaalada Muqdisho gaar ahaan isgoysyada iyadoo xaalad kala wareegan ay ka jirtay wadooyinka isgoyska ayaa ka xiran dhinac isgoyska ayaana isugu gudbi karin gaadiidka ka yimaada dhinaca kale dhinaca kalena uma gudbi karo waxaana qofka saareen gaariga ka yimaada dhanka kale markuu isgoyska soo gaaro uu uga degayaa isgoyska iyadoo dhinaca kale ama geeska kale ee isgoyska uu ka raacayo gaari kale oo halkaasi ka dhex shaqeynaya gaadiidka qaar ayaa ka dhex shaqeynaya labo isgoys dhexdooda iyadoo ay adag tahay in isgoyska kale uu uga gudbo gaariga
dhinaca kale dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu isku soo dhiibay hoggaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dawladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Maxamed Bito iyo waardiyihiisa ama ilaaliyihiisa gaarka ah ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada la yiraahdo 14 Oktoobar oo kool gasho gobolka Shabeellaha Hoose. Dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu hadda ku jiro gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa watay hubka fudud, waxaana la socday shaqsi kale oo la sheegay inuu ahaa ilaaladiisa qaaska ah. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii u dambeeyay howlgallo waxay ka sameynayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro wax waraaho ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan in ninkan uu ahaa madaxii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, iskuna soo dhiibay dawladda Soomaaliya iyo dawladda oo aan weli faahfaahin buuxda ka siinin warbaahinta iyo shacabka. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyaguna dhankooda weli ka hadal. Xilkii abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa la baabi'iyey, iyadoo sidoo kalena isbeddel lagu sameeyey hoggaanada ciidankaasi. Faisal Cabdullaahi ayaa faahfaahinaya. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in isbeddel cusub lagu sameeyey hoggaanka taliska ciidanka xoogga dalka, iyadoo la baabiyey xilkii abaanduulka oo ka mid ahaa xilalka ugu waaweyn ee taliska ciidanka xoogga dalka oo lagu bixin jiray qaabka awood qaybsiga. Sida wararku sheegayaan, abaanduulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo beddelay xil kale, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta oo ahaa xil ku hoos jiray abaanduulka ciidamada. Wararka ayaa intaa ku daraya in xilkii abaanduulka loo beddelay qaab dhismeed maamul oo loo magacaabay sarkaal magaciisa lagu soo gaabiyey Xijaar oo ka mid ahaa saraakiishii hore, islamarkaana dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ka soo noqday xilka taliye ku-xigeenka ciidamada. Qaab dhismeedkan cusub ayaa la sheegay inay qayb ka tahay isbeddelka iyo dib u habeynta ciidamada xoogga dalka oo muddooyinkii u dambeeyay ay ku socotay tirakoob iyo qorshayaal kale. Isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey hoggaanka ciidamada xoogga dalka ayaan la ogeyn waxa uu soo kordhin doono, iyadoo qayb ka mid ah ciidamada ay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo in aan la siinin saanad iyo agabkii ay u baahnaayeen. Waxaa horey loo wada xasuustaa in la baabiyey taliskii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee muuqday ee ciidanka hubaysan uga howlgali jiray magaalada Muqdisho, loona beddelay talis sirdoon oo keliya oo ciidan dhar cad ay ku shaqeeyaan, waxaana taasi ay keentay ciidankii hubaysnaa in si toos ah loogu biiriyey ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ka howlgala, taasi oo keentay jahwareer dhanka amniga oo ilaa hadda ka taagan magaalada Muqdisho gudaheeda, kadib markii hay-adihii u dhisnaa la dagaalanka Al-Shabaab dowladdu ay baabi'isay. Dadka oo darasa arrimaha ammaanka iyo arrimaha ciidamada ayaa sheegaya tani inay keeni karto jahwareer hor leh oo uu galo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaa xilalkii waxa uu ka qaaday wasiirada Gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Soomaaliland, kuwaas oo lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuqmaasuqa, isla markaana maalmihii u dambeeyey ay baaritaano ku wadeen hantidhoorka ama xafiiska hantidhoorka maamulka Soomaaliland. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo simadeedu ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland xariijin xa ma xariijin xa ka xa xariijin 222 xariijin 12 xariijin eber 329 uu xilka uga qaaday, isla markaana uu waa xilka qaadisii magacaabisba uu ku sameeyey iyadoo isbeddel lagu sameeyey xubno ka mid ah xukuumadda, waxaana ay u dhignay sidan. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalka looga qaaday Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax Diiriye guri barwaaqo, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, Ciise Axmed Yuusuf Cabdallah wasiirkii hore ee wasaaradda Gaashaandhigga, Maxamed Muuse Abees wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayaa sunnihiisu tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaasi darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda oo maanta ay tahay in aan idinka qaado xilalka aad u hayseen dadka
وحلالك عدوه السين شعبك وزيرك وزارة ورفافينتا وعي قرينتا لغنك وزيرك وزارة قاشان لغا وزيرك حقينك وزارة ورفافينتا لغنك وحاني ديك قمهد علينا يا مددي آد حلكان هيسين وحاسي دوكرو حلك قادسكو سميي أغاسميال قود سراكيل عيداني حمنا كالي ودمان تود للحريرين ايو إن اي كل قياشين أرهماكو سابسان مسوغ ماسوغ kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta koorom la'aan u baaqday iyadoo oo mudane ka tirsan golahaasi uu ku hanjabay in mooshin ay ka keenayaan xukuumadda Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya waxa baaqday kulan qorshaha uu ahaa maanta in ay isugu yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kaas oo xalay gudoonka golaha shacabka ku wargeliyay xildhibaanada xarunta golaha shacabka ayaa waxa maanta ku xadiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaana markii la gaaray waqtigii loo madalsanaa furitaanka golaha shacabka ee baarlamaanka la waayay kooramka buuxa ee xildhibaanada gudoonka golaha shacabka ayaa waqti dheer ah ku diray xilliga la sugayay xildhibaanada maqan balse ma jirin xildhibaano kale oo soo xadiray inta aan ka ahayn xildhibaanadii hore u joogtay gudoonka ayaa markii dambe ku dhawaaqay kooram la'aan inuu u baaqday kulanka baarlamaanka ee maanta oo sabti ah loo madalsanaa inuu dhaco kadib markii ay soo xadireen xildhibaano gaaraya 116 xildhibaan sharciyan kooramka baarlamaanka waxa uu ku furmaa 139 xildhibaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in kooram la'aan uu u baaqday fadiga maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xirsaadku wuxuu qorayaa saacad dheer ah in lagu daro hal saacad dheer ah ku daray saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 12:04 daqiiqo ay tilmaamay firada hadda joogto waa 116 kooram ma dhama xaaladii sheegaynaa marka maalintii ugu horeysay oo la rabo fadiga inuu furmo kal fadiga shanaad fadigiisi koowaad kooram hadaan weynay waxay la tahay arin ceebteeda baarlamaanka ay ku soo noqonaysaa way golaha shacabka ay ku soo noqonay waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa isniinta kooram dhameystiran ayaan rajaynaynaa kulanka annagana maanta maba furmine waa tagna kaaraydan rajaynaa insha Allah dhinaca kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in wasiirada xukuumadda Soomaaliya qaarkood oo xildhibaan ah ay dhibaato badan ku hayaan kulamada golaha shacabka waxaana ay sheegeen in ay haboon tahay in la kala saaro shaqada xildhibaanada iyo kuwa wasiirada waxaana ay sheegeen in xildhibaanadii baarlamaanka ee maanta baaqday intooda badan ay ahaayeen kuwa wasiirada ah xildhibaanadan oo sheegay in ay aad uga xun yihiin kalfadhiga shanaad kulankiisa koowaad inuu baaqdo waxaana ay sheegeen in xitaa iyaga uu cabasho badan ka ahaayeen in ajandaha ku mid dastuurka looga hadlayay isla markaana la doonayay amni xumada caasimadda Muqdisho ku soo korortay maalmihii la soo dhaafay qayb uu ka ahaado ajandaha si falanqayn dheer loo geliyo calaamad waadix meeshan ay ka soo diraysaa golaha xukuumadu inaanay ogoleen in la dhameystiro maxuu ahaa dastuurkii arrinkaas aan dhacday ma ogole in laga hadlo ma taqaan amniga iyo amaanka laga hadlo ma ogola kaasa maanta kalifay waxaan rabaa inaan ugu baaqo xukuumadu inay ka joojiso duulaanka iyo interferka faraha badan ee ay ku sameynayso golaha shacabka number 1 number 2 waxaan rabaa in gudoonka golaha shacabka aan dhaho arrinkan isaan ma lagu fiirsan karo waa in wax laga qabtaa intaas oo kunoo waxa ku dhimatay labadii sano la soo dhaafay khaasatan mishan maalin oo nashil dhacin malaha adadii lagu ma soo darin haddana ma waxaan ku fiirsanaynaa inaan yaani aan laga hadlo xataa amniga waxa iga sii daran dastuurkii ayaga la rabay in laga hadlo xataa waydiin laga hadlo marka waxaan soo jeedinayaa in gudoonkan arrintii soo saasay qatoon ma tirtin waxaan ubaa in xildhibaanadu soo socdeen inuu koorum soo dhameystirmi laa ee qodobkii sharciga ahaa ee xeerosaadka ahaa gudoonku uu ku yuurasaday maanta si aan loo furin jirin ayaa runtii loo fuliyay dhinaca kale tan ee xaaladda dalkeenu marayo ee hadii koorum qabsoobay ay tahay xukuumadda inay uu ka qabsoomi waayay oo golihii wasaaradda dadkii ahaa ay ka tirsanaa baarlamaanku ma aynan imaanin golihii fadhiga ma aysan imaanin waxayna u suurtaabi weysa runtii kooramku taa darteed u suurtaabi weyso dadkii mas-uuliyadda koobaad iska lahaa xukuumaddii ahay baan soo xaadirin maanta marka aadan ugu xunahay runtii dee dalkeenu harka heerka uu marayo amni darada jirta kalfadhigii afraad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulamo dhowr ah ayaa sidaan oo kale kooram la'aan u baaqday waxaana uu ku bilaawday kalfadhiga shanaad kulankiisa koowaad in kooram la'aan uu u baaqdo iyadoona xildhibaanada golaha wasiirada u badnaa maanta aynan intooda badan soo xaadirin hoolka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya
madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaana toddobaadkii la soo dhaafay waxa uu furay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa shanaad. Wariyaha Axmed Tifo haddaan fiirino markaan faahfaahin waxay ka soo baxaysaa weerar ee ciidan booliska Soomaaliya ka tirsan ay ku qaadeen maanta xarun TV ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi ayaa markale warkan faahfaahinaya. Ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya gaar ahaan kuwa canshuuraha ayaa maanta la sheegay inay weerar ku qaadeen xarunta telefishinka maxalliga ah ee Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha TV-ga iyo sidoo kale maamulka intaba, ciidamadan ayaa la sheegay in maamulka iyo weli maamulka TV-ga iyo ciidanka ay ka dhacaysay arrin la xiriira qaadista canshuuraha, laakiin waxaa maamulka ay sheegeen inaysan wadeen caddeymihii looga baahnaa ciidanka qaadaan canshuuraha. Ciidamadan ayaa bilaabay rasaas kadib markii muran uu soo kala dhex galay maamulka TV-ga iyo sidoo kale ciidankii ka socday waaxda canshuuraha ee dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana taasi ay dhalisay in ilaaladii TV-ga ay rasaas ku jawaabaan. Halkaasna muddo kooban waxaa ka socday dagaal dhex maray ciidamadii ilaalada canshuuraha iyo sidoo kale ilaalada TV-ga, iyadoo ugu dambeyntii arrintaas ay soo farageliyeen ciidanka ilaalada madaxtooyada qaybta ku sugan dhanka degmada Boondheere, waxaana ay gacanta ku dhigeen dhammaan ciidamadii la sheegay inay weerarka ku soo qaadeen xarunta telefishinka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xuntahay falka lagu weeraray telefishinka, isla markaana xilli barnaamijku ka socday in rasaas lagu weeraro xarunta telefishinka ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga ciidamada. Waxaan aad u cambaareynayaa falkii saaka lagu weeraray xarunta telefishinka Universal waa mid fool xun oo lid ku ah xorriyadda hadalka, ayuu yiri. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in kiiskan hadda ay gacanta ku hayaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, una rajaynayo in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey. Waxaan haatan kiiska gacanta ku haya taliska booliiska, anagoo rajaynayna in cadaaladda la hor keeno ciidankii ka tirsanaa ilaalada canshuuraha ee saakii dhibaatada geystay, ayuu yiri mar kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Hooyooyinka dhalay caruurta agoonta booliiska ayaa maanta bannaanbax cabasha waxay ka hor sameeyeen madaxtooyada Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Hooyooyinka dhalay caruurta agoonta ah oo ay waalidiintooda ka mid ahaayeen booliiska Soomaaliya ayaa maanta bannaanbax cabasha waxay ka dhigeen iridda hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxay sheegeen hooyooyinkan oo la hadlay warbaahinta in muddo shan bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah caruurtiina laga soo wariyey goobihii waxbarashada maadaama aysan haysan qarash ay waxbarashada uga dhiibaan. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in marar badan ay u tageen mas-uuliyiinta balse ay waayeen cid si fiican ula hadasho, iminkana ay baadi goobayaan xuquuqda caruurtooda. Waalidiintan ayaa waxa ay sheegeen inay taagnaan doonaan iridda madaxtooyada dalka ilaa iyo inta ay ka helayaan xuquuqdooda. Annaga waxaan nahay agoontii booliiska afar bilood maana qaadan mushaah. Waxa weeye waxay ku hayaan mar kasta soo noqda akoon samaystayna dhaheen qarash bayna geliyeen akoon aan samaysana maxaan ku dhahaa sanadkii hore bay oo 2018 ee waxa dhaheen akoon samayst waa samaysanay markaan samaysanay maalin walba waxay leeyihiin soo noqda maalin walba waxay leeyihiin soo noqda wax bilaa aadan u baahan yihiin ilmaha u baahan yihiin annagana u baahana wiilashayadiya ku dhintay wax ayna siinayaan oo ilaahay abuurtay male maalin walbana soo noqday in leeyahay marka nibaanana tuug bana loo soo diraya oo afmishaara oo leh maxaan ku dhahay bari maay bar dabanid xaq baa layna siinaya xataa wana leeyahay wax ay noo hayaan oo ilaahay abuurtana malahan waa tuugo shan bilood ay saas nooga maqanta waa meesha ma taagannahay ilaa afar bilood masado laamanayna wax nala hadlay male halka u tan horeeyay shan wareega leena yirka noo wareeg waxaan mandhaaya saraakiisha xusay in qumar yar u tagna wax ma noo sheeway wax fiican ma noo sheeway ka wareega yirka waxaan mandhaayo hadda maanta waxaan soo banaan baxnay oo halka aan u nibeynaa xuquuqdeena haddana hawadaan ka keenna ka tirin oo xuquuqdeena ahelno baan rabnaa anaga ruuter waa baahan yihiin ma gartaan waxba la waa ma gartaan dadkaana waa dad reaction oo hawaa inay baahan yihiin midna ma karaan ma kala ogaa waa dad mugay fiska jira anagana ruuma naga baahan iskool baa laga soo xayiraa dugsi laga soo xayiraa halka ma daa u joognaa inaan xuquuqdeena helno haddana xuquuqdeena irkaan la taagnaana maxtooyada baanka maamant joogayna waxaan nahay agoontii booliis waxaan naga dhintay nimankeenii wiilasheenii waa la anaga agoontii wiilashii dhaleen
dugsiga laga soo eryahaya koolkiiba laga soo eryahaya gurigiiba ku baahan yihiin waxba loodiin waayay ma gartaan nimankaanina akoonbo jaa maray noo diraan maray yiraahaan in da sawir ka soo qaada maray yiraahaan hadii Ilaahay ku reeyay waxa xeeradii ka dhaxay war aan loo baahnay oo bilaabnay aruurta agoonta ah ee booliska Soomaaliya waxay yihiin aruurtii ay dhaleen saraakiishii askartii kala duwanaa oo ka mid ahaa booliska ee geeriyooday iminka waxaa soo wajahday mushaar la'aan taas oo sababtay in waxbarashadii laga soo celiyo maadaama aysan haysan qarashaad ay isaga bixiyaan waa hagaag dhigaysiyaal war goor dhow soo dhacana wuxuu sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yuliis uu ku dhawaaqay in maalmaha soo socdana ay sii xirnaan doonaan wadooyinka isaga oo sheegay in gaadiidka gurmadka degdega ah ay booliisku dhigeen wadooyinka qaar ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka bukaanada ah xilliyada ay ku soo aadaan jidadka xiran laakiin uu sheegay in aanay u hayn gaadiid kale dadka kale ee wadooyinka lugaynaya jidadkana ay sii xirnaan doonaan oo howlgal saf ballaaran ah uu ka bilaaban doono magaalada Muqdisho sababo la xiriira amniga magaalada oo baaxad degaya maalmihii u dambeeyeen ay qaraxyo ka dhacayeen maanta u dambeysay qarax waxa uu ka dhacay degmada Dharkeenley iyadoo saacadihii ka horreeyay la soo dhaafanay sidaasi la mid ah qaraxyo uga dhacayeen magaalada warkiina waa naga inta midnimo AC and DC mudane si kalaad maanta tahay maxaa ku haleelay furinjeer ma keesan karaayo marwaaxadna haba sheegin korontadii baa malaayiin igu keentay ma lacagtii haa waa lacagtii oo mugdiyan ku jiraayo maantayba jarteen warmoog baa tahay mid jiraayo maantayba jarteen warmoog baa tahay mid jiraayo maantayba jarteen warmoog baa tahay mid